xasilooni darada mushkilada iyo dhibaatadaas oo ku salle in dad badan ku dhinto dad badanna ay ku dhaawacmaan arrinta ayada arrin ku habboon mas-uuliyiinta Soomaaliyeed maaha inay sameeyaan arrin ka fiirsasho u baahan weeye arrintani dad deggan oo amnigooda ayaga ka taxadiray oo wax walba u huray in magaalada ammaan ay noqoto in dhibaato loo geysto ama la carqalateeyo xaq maaha midda kale haddii annaga aan xamar nimid waxaan u nimid in wanaag iyo wadahadal inaan wadahadal ku gaarno wanaag ayaan u nimid xamar ee uma imaanin in gadaasheenna dhib laga sameeyo hadday dhacdo wixii meeshaas ka dhaca oo dhibaato ah waa la yaqaanaa dadka hawshaas ku hawshaysan ayagaa mas-uulka ah waana soo bixi doontaa waxaan idiin sheegayaa marka wax kastoo aad diyaarisaan diyaara loo yahay fal kastoo aad samaysaan keeda kale oo jawaab aad helaysaan haddii layskala baxo marka soomaalinimada ee sida aan arkaya hadda hawsha lagu galo waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha annagu waa nala ku soo duuli jiray reer hiiraan haddaan nahay intaasoo duulimaadaan qabnaa dhibaato badanaan qabnaa intaas waxay u dhacaysaa war xaqaa iga maqan ee xaqayga ha laysiiyo xaq inuu maqan yahayna soomaaliya oo dhanaa og mas-uuliinta soomaaliyeedna waa ogtahay inuu xaq naga maqan yahay xaqaagii oo kaa maqan ayaan ciidanku dul keenayaa oon kula dagaalamayaa oon xog kugu qabsanayaa wax dhici kara maaha wax soomaali ka dhacay maaha waa wax cusub arrin ugu wowey midda kale dadku haddii uu heshiin waayo wuxuu xaq u leeyahay in la kala tago annaga Hirshabeelle waa qaadacnay mana lagu noqonayo warkaas haddaad isku daydaan marka inaad qasab kii shalay aad ku abuurteen Hirshabeelle midkiisa labaad aana dul saartaan dhib weynaa dhacaya dadka xuquuq bay leeyihiin waa dad xor ah lama qasbi karo ha laga baxo qasabka la qasbaayo dadka Soomaaliyeed ha la iloobo war qofka ay dhibaysa soomaalinimada oo soomaali dhibaatadeeda raba soomaali waa u wada jeeddaa annagana waa u jeednaa warkayga waxaan ku soo gaabinayaa shalay waxaan diidnay Cali Guudlaawo inuu yimaado Beledweyne maantana waa diidanahay oo xamar joogno wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto see marka soo xaqa yagi haysta uu noogu imaan karaa ma kibir baa edab darada noocaas oo kale ah dadka loola yimaado maahin annaga reer hiiraan daanna dadku hadday isqabtaan waa wada hadli jireen waa la dhexdhexaadin jiray ee ma aha haddana qasabkii in laygu sii wado duruus baa imaan doonta laysi siinaayo halkaas aad ku wadaan hawsha wax xun oo ka xun baa imaan doona anigu waxaan idin leeyahay joojiya waxa wadaan dhibaatada caawa magaalada taallo iyo ciidamada a ku soo dayseen ka saara lama galay ku celiya haddaad wadahadal diidaan adinkoo mas-uuliyiin ah sidaad wadahadal ku qaadataan baan naqanaa waana laystusaa
warkii waxaan ku soo gaabinayaa waxa waaye annaga wixii go'aankeenna uu yahay waad aragtaan. Ali Guudlaawe, meesha haddaad tagto wixii ka dhaca adaa ka mas-uula. Haddeeray kula gudboon tahay hawsha. Ka joog. Haddaad diiddo warkaygaas maalin dambe dib u xasuusan doontaa. Xumaati iyo khaakhuul ma la rabo. Haddii shalay rag ku soo doorteen oo meesha ku keensadeen oo iyaga ay ku soo xusheen oon annaga ku soo dooran, ma qasab baad madaxweyne noogu noqonaysaa? Ma noogu noqon kartid? Ma xoog baad aga degaysaa beledweyne? Haddaad xoog aga degi karto, isku day. Wixii faa'iido dhashana qaado. Kala laaban mayna taas annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.